بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسر بعد يوتيوب تشانلك علمي أونلاين أكاديمي. عين كوشنا كورس كيني Principles of Marketing مغايقنا أحمد محمد علمي وغا فيليب كوتلر يو غاري أمسترونغ أي قرية وغا سين راينا كورس كنتين كوشنا قيد طلبات أين كُتُرنا understanding the marketplace and consumer value كان chapter 5 consumer marketing and buyer behavior عشر كمان تنو قادرنا وعشر كيلا بيتوبنا chapter 5 chapter 5 وحنو قادرنا سوقة تدك معاميشة consumer كاليرادو أما final consumer يعني بدأ يبسنية ويبسدة إن استعمالان consumer buyer behavior habdaqan kiisa marku wax gadanayna oo ku baranayna en chapterka qaybaha uu qaybsamo iyo topiciska aynu ka hadlayno waa kuwan. Markii uu dambeeyay waxaan ka hadlay types of buying decision behavior, waxaan soo arkay afar nooc. Insha Allah maanta waxaan arki doonaa the buyer decision process. Haddii aad xasuustaan types of buying decision behavior ka waxaan soo sheegnay in qofkan macaamiisha ama customer-ka ama consumer-ku waxaan kala qaadnay afar nooc oo buying behavior. Waxaanaynu ka eegnay laba dhinac, xagga involvement-ka iyo xagga brand differences-ka. Marka waxay soo sharaxnay casharkii hore complex buying behavior, dissonance reducing buying, maantana waxaan eegi doonaa variety seeking buying behavior iyo habitual labada. Kadib dabadeedna waxaan arki doonaa decision process-ka. Way Allahumma salli ala Muhammad. I think inaynu halkaa marinay Cabernet Virginia. Waxaan arkaynaa dissonance reducing buying behavior. Waxaan soo sheegnay in post purchase-ka ay dhici karto wax la dissonance. That means qofkii sidii aqbali waayay, sidii wuxuu filayay wax ka duwan xalay. Marka waxaan soo sheegnay in had iyo goor qolka marketing-ku waa in ka daba tagaan oo ay sameeyaan after sale communication to provide evidence and support to help consumers feel good about their brand. Why? Habitual buying behavior. Erika habitual waa iska joogta iyo caado behavior. Habitual buying behavior oo kale waxa dhacda under conditions xaaladaha of low consumer involvement. Laxsatan habitualka consumerku low involvement involvementigiisu waa yaray ama way hoosaysay. Sidoo kalena waxaa jiray little significant brand differences. Brand differences kuna waxay little significant in yar, yani waxaa kalmadu waana little significant wax weyn kuma kala duwana brands. Xaaladaas ayaa waxaa la yiraahdaa habitual buying behavior. Marku labada noocaas iibsanaya involvementigiisuna ay yar tahay, significant brand differences kuna wuu yaryahay. For example, tusaale, take a table salt, waxaad kasoo qaadaa milixda ama cusbada dadku wax ku darsado ee miiska la saaro. Consumers have little involvement. Consumer-ku involvement-igiisu way yartay in this product category, alaabada noocan oo kale. They simply go to the store, waxay tagaan store-ka ama dukaanka ama supermarket-ka and reach for a brand, waxay soo qabsadaan mid ka mid ah brands-ka yaala meesha. That means low involvement iyo little significance baa jira. If they keep reaching for the same brand, the brand isku mid ay markasta qaataan, it is out of habit. Noqomaysa markaa way ka baxsantay out of habit weeye, rather than strong brand loyalty. Halkaa waxaa ku jira haduu qofku brand u qaato markasta, habitual noqomaysa maxay noqonaysaa? Meesha waxaa jira strong brand loyalty. Loyalty daacadnimo brand oo xoog ah jirta. Maana marku sharafka eego, hadduu had iyo goor uu iibsado
نوعاشو مركا داعادو نقونيا مركا ما نقونيسو هابيتشوال واي هابيتشوال كوحوي الى نقف بو براند داعادو نقون ان اني براند كورتي مابا او يبشدو اوكي consumer appear to have low enforcement consumer كو ومغضا انو low enforcement development يسو اني حوصيسو with most low cost هذه يقول على بوين قيمه وجميع هذه على قيمه وجميع تحي consumer كان enforcement يسو وحوصيسا frequently purchase products products كان سيستوك على واحد سي جوكتا بلو يبسدا على بدا سي جوكتا لو يبسدو low cost كا هذه يقول consumer كو low enforcement يسو يرد عن اضوح مباريو سيرج بدل ما سمعناه كما فكريو ان براند بيسكو سوقات وين وقت هذه يقول هذا الماركتينج كش خاين سو برا على بعد اللي يجيب نساء من نوع عن هابيتشوال كا من كومبلكس باين با ما فرايتي سيكن با نوع اللي دو وين تكلم وقت بس ميت كسا استراتيجية دو بعد واي in such cases هذه ساس ولا هذا consumer behavior does not pass through the usual belief attitude behavior sequence هذه أرنتو أنا قلت حبيتشو وده أدمين سقف عن براند كا تحجرين سيدو كل انفورماتيك سو اي هو سيسو واحد وقت مركا كونسيومر باير بيهيفيرو داس نوت باس ترو ما مريسو يا تلابوين كي اها بريف ان قف مركا شيء امنو اتيتيود موقف تبدنا او بيهيفير ريمات يا consumer group do not search extensively for information about the brands habitual buying behavior waxa lagu yaqaan consumer ma search gareeyo si xad dhaaf ah macluumaad ku saabsan brands brands kasku ma taxluujiyo evaluate brand characteristics brands kana mid kasta characteristics ma qiimeynayo and make weighty decisions about which brand to buy marka brand iibsanayna decision ku ليس حوغا كما حسو that means على بوين كان habitual buying behavior وعلى بداس قفق آنو بران كتن كالهين سيدو كالان آنو اسكو مشكولينين إنو information بدن هلو سيدو كالان نقو آنك مركو باريو آنو ليس بدن كوهين اسكو سوق آدنين وسيدا آن سوشي ملح لاكا ميدا وحاكا ميدا مثلا بيانا إنو عبنو ما هو صحبا وحدا غير التوكان كانت قرشبا إن بيا كيف ستو because while they are not highly involved highly consumer who not highly involved with the product alaba consumers who might not evaluate waxa ay marka inaan evaluation ku sameeyin the choice doorashada even after purchase hatta marku iibsada kadib inaan wax basii tixraacin brand kale isticmaasho noo ay ahayd why for example to sell by spend little time or effort selecting most supermarket items such as bottled water GPS and batteries. To solve the annual habitual buying behavior, go hack a buyers who spend little time, وقت بدن كوما قادته أما كوما استعمالان ي effort دلال ي جهد بدن selecting in حشان most supermarket items. على بوين supermarket is كي يال بدن كودا ما إيجان بران. سيدا مثلا bottled water بيا GPS دا ي battery anyone I ask who is about iska qadare because why buyers are not highly committed to any brand hayre buyers ku committed kuma any brand market risk of low enforcement products market risk ibia low enforcement products with few brand differences or brand differences kuna oo yari yahay sida misal bottle water ko kale oo fan marka qad use waxa isticmaala price qiime iyo series promotion to promote si ay horow mariyaan u dalacaan buying habit marketingka mar haddii arintaas jirto wuxuu ku dadaalayaa inuu hadii price ka inaan laga qiimo jabnaan sidoo kale sales promotions marka qarku discount sameeyay okay alternatively badalkeeda they can add product features or enhancements to differentiate their brands from the rest of the pack and raise enforcement maxay kala sameyn karaan waxay sameyn karaan they can add product features alaabadan ay iibinayaan productsiga iibinayaan waxay ku darayaan features qaybo kale waxyaalo kale ama enhancements waxyaalo taageeraya ya ama xoojinaya si differentiate
uga sooco their branches branches kooda ay uga soocaan from the rest inta kale of the bark ee faraha badan ay isku midka yihiin and raise marka kor waxay u qaadeen wax la yiraahdo involvement inuu customer-ki involved noqdo halkan dad minis waxa looga jeedaa kambanigu istaraatiijiyadaas u qaadan kara maxaa sameynaya alaabadiisan mar hadii brand loyalty aanu jirin wuxuu isku dayaa inuu waxyaalo kale kuwa kale aanay lahayn uu ku xoojiyo si uu meesha ay u timaado inuu customer-ku involvement sameeyo dad minis inuu time iyo effort geliyo magarasi markaa brandkaasi uu noqdo brand maskaxdiisa ku jiro Variety seeking buying behavior waa maxay yoono consumers who undertake variety seeking buying behavior consumers who waxay sameeyaan waxa la variety seeking buying behavior hab dhaqan ah in hadii ay kuuska jecelin variety wax ka duwan wixii hore in situations xaalada characterized ku sifaysan low consumer involvement marka xaaladu tahay low consumer involvement but laakin ugu jiro significant perceived brand differences لكن ay jirto xaalada ah brand differencesku inay noqoto significant mid weyn oo keeni karta in qofku go'aan ku saleeyo marka halkaas haddaad u fiirsataan model keeni haddaad u fiirsataan variety seeking by behavior ka low involvement laakin maxaa jira significant difference between brands Francisca significant difference ba jira waxa xaaladda si ka horumina xaaladdu marka ay sidaa tahay Allahumma salli ala Muhammad in such case xaaladdu marka ay ka tahay consumers ku open marka qaad do a lot of brand switching waxay sameeyaan wax leedahay brand switching Francisca isku bedelasha maanta tan u qaadanaya wuxuunaya may brand la kala tijaabinaya maanta ma hadlo mid kala u qaadanaya way isku bedbedeshaan switching waxaad isku bedelis ya okay waayo wuxuu jecel yahay inaan wixii hore aanu magaraasa sii wadan isticmaalkeeda uu wax cusub kala raadiyo mararka qaarkood maqaaxiyaha restaurantska ayay ka dhacdaa halka qofku inuu maqaaxi maalinba tago yidhaahdo maanta mid kalan tagaya balaata mid kalan eegaya waxay hayso uu isku ku jira xagga dakale masalan waxa kala dhici kara supermarket marka uu shop inaad toothpaste mid maanta qaadato bril aad dhinaca tiraahdo mid kalan qaadanaya waxa la soo dhamaa jiray for example tusaale one buying cookies marka iibsanaysa cookies cookies ku waxyaalaha macmacaanka consumers ku may hold some beliefs walaaya consumers ku inay qaarkood aaminsan yihiin ya oo ay jiraan waxay aaminsan yihiin choose ay doortaan cookie brand without much evaluation in a cookie brand qaataan iyagu aan evaluation badan samayn and then evaluate haddana ay qiimeyaan that brand brandka dual consumption marka ay cunayaan isticmaalayaan anyway ma qof baaraya wax oo daydaya waxuu raadinaya marka uu doonaya inuu brandska ogaado differenceskooda marka midna saacadu noqon maayo magarasi hadii goor wuxuu jecel yahay inuu squeegin sameeyo wixii hore wax ka duwan But the next time, لكن marka ku xiga marka isticmaalo the consumer might pick another brand. Brand kale ayuu hadana soo qaadanayaa out of the boredom. Boredom ki isagoo magaraasa dad minis waxa weeye boredom waxa qofku marku maalintii xagga niyad aad uga mashquulo oo ku daalo. Yeah? The consumer might pick another brand out of boredom or simply to try something different. So just ujeedo inu wax kale tijaabiyo ruuxi tawaan tijaabiyo mid kale soo tijaabiyo oo behavior noocaas oo kale oo dadka qaarkood brand switching occurs brand switching waxay dhacaysaa for the sake of variety waxay dhacaysaa rather than uma dhacaysa because of dissatisfaction qofku brand iskan isku bedelanayo ee maalinba bil u qaadanayo macnaheedu maaha in ma jirto dissatisfaction ma jirto dissatisfaction laakiin waa maxay doona in wax tijaabiyo cusub wixii hore inuu wax kale bilaadinka sidooda waxa iska jecel wax la variety ya inu mutalawa waxyaala kala duwan in sameeyo why in such product categories alaabada noocaas oo gareysa variety seeking behavior ka the marketing strategy gu might differ way kala duwan karaan for the market leader marka market ku yahay leader marku ciddan wax iibinaysa ay tahay market leader
هي ماركة تاعي ماينور برانس، برانس كا ماينور كا يعني that means أن أذكر الله أقول يا لابد استراتيجية ترجمة القاعدة نيو فرايتي سيكن باي بي فيرك وحوي وحكو حرن تاعي شركة دن برودكت كان إيبسا موحكة السوق هو جامي يسوى ماينور برانس the market leader will try to encourage in a good degree habitual buying behavior. Price seeking buying behavior in an auto habitual buying behavior by dominating is so absanaya. Ama lower egaya. Ama di alabaku yahay. Saitrainaya. Shelf space. Mahalahi. Hadi yako market leader ku shudaya. Ya? In market upu hiyo mesh. مش شلفك إنه بحيو keep shelves full stocked shelves كأيوه هذا يقول stockك بحنيه and running وهو سمعنا يا frequent reminder advertising حيسيس يا وحاسوسينا وسمعنا وجد إنه ما حد إنه يترك براندك سيسا عليك كتير وبراندك لا عليك تجامل وكذا تسمع ماركت ليدر وعي وأنك السوق هست وعي يا لابد يسوق على برقم كتاي challenger firms firms ka iyo challenge kareenaya oo hadii aad ku horiyay raba in ku hor yimaadaan market leader ka in ku horiyay waxa dhiri galiyeen variety seeking dadku waxa ku qaban qaabinayaan hadii goor inay variety seeking sameeyaan magar variety seeking waxa hadii inay hadii goor ilaada tan cusub jaabi tan cusub soo eeg tan eeg macna variety seeking by over iyo inay lower price si dadku soo jaabiyaan lower prices qiimo hoose special deals macaamil gaar ah coupons dadku markay wax iibsadaan in waraaq caddeynaysa alaabta ay iibsadeen in urursadaan free samples inay bixiyaan samples muunado free bakhshiisha ama bilaasha iyo advertising xayaysiis that presents or soo jeedinaya reasons sababaha try ayu tari kareenayaan something new wax cusub marka labada istaraatiijiyadu ay ka duwan yihiin kaas wuxuu ku dadaalayaa inuu wax ka dhigo habitual buying behavior alaabtiis ay noqoto alaabaha iyo goor iska ibsan dadku istaraatiijiyadu sameynayaan waxa in shelf ka dhigo aan laga waayin oo amero number 2 qolada kalena waxa mid leh waxa dhiri galiyaan variety seeking in dadku wax cusub eega ya wixii hore waxana ka dambeeyay شيخ النوع عاس الكوش غيني the buying decision process I think إن إنه عشر كا قار كدينو مدام إن مغلي إنه إمك طبي كلا وكدون كاهر إن صورني وانتهى كاينو جوو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته